tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo toddobaadadii la soo dhaafay ka socday garoonka kubadda cagta ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa la soo gabagabeeyey. Gabagabeeyey tartankan waxaa isku soo haray labada kooxood ee kala ah kooxda matalaysa gobolka Jarar iyo kooxda maamulka magaalada Jigjiga, waxaana tartankan ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalk ee Itoobiya. ciyaartani waa ciyaar aad u kulayd oo xamaasad wadatay, isla markaasna mararka qaar galaysay jawi qalqal ah ayaa waxay ku soo idlaatay 90 daqiiqo ee loogu talagalay 2-2, taas oo markaa ka dhigtay in loo gudbo goolkulaad, waxaana goolkulaadkii ku guuleystay oo isla markaana koobkii hantay kooxda maamulka magaalada Jigjiga oo iyada koobkani martigelinaysay. Wuxuu halkaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku guddoonsiiyey balado kala duwan ciyaaryahanadii iyo macalimiintii ugu wanaagsanaa inta uu socday tartankani. Sidoo kale waxa uu koobka guddoonsiiyey kooxda maamulka magaalada Jigjiga oo iyada koobkani hanatay. Wasiirka xafiiska ciyaaraha deegaanka Soomaalida mudane Cumar Siyaad ayaa nooga warbixiyey guud ahaan tartankani intuu socday, waxyaabihii uu qabsoomay iyo sida uu arkeen inuu usoo gabagabo tartankani si nabad ah. waxaa ii farxada maanta inay guul ku soo gabagabowday tartankii ciyaaraha ee 8-aad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolada iyo maamul magaalooyinka. tartankaas oo ahaa tartanka xamaasad badan tartanadii hore, qaabkaanu u soo agaasinay uu ka duwanayd qaabashii hore, oo waxa weeyaan heerka ciyaaruhu ay ka soo bilaabmeen hoos bay ahayd, tuulooyinkii, qabaleyada, degmooyin, heer gobol ilaa tan aan maanta soo gaarnay. taas waxay kaga duwanayd ciyaaruhu ciyaarihii hore. talabaadna waxay ahayd barnaamij si toosa loo daawado life oo markii ugu horreysay deegaanka aan ka hirgelinay, oo annagana guul weyn haddaan ahay xafiiska dhallinyarada ciyaaraha noo ahayd. ta saddexaad, systemka life-ka oo la socday iyo systemka maaragtay VAR ama waxa weeyaan kaaliyaha garsooraha oo dalka hadda ka hor aan marnaba hawsha laga isticmaalin. waxaa kaloo guul ah sida anshax wanaagga iyo quruxda leh ee waxa weeyaan daawadayaasha iyo kooxuhu intooda badan ay waxa weeyaan u soo bandhigayeen ciyaarta iyo taageeradaba oo ka duwanayd hadda ka hor. waxaa laga yaabaa buuq iyo rabshadaha ka dhici jiray, laakiin doorka waxay kaga duwanayd oo unig ka dhigaya waxa weeyaan anshax wanaag iyo waxa weeyaan dabci wanaag baa inta badan dadku soo bandhigayeen. taasina waxay ahayd midda ay kaga duwan tahay muddada uu socday. si guud markaan eegno waxa uu socday muddo dhan waxa weeyaan bil ku dhow waa 28 beri 8 beri 9 beri meelahaas. guushuna waxay ku raacday qoladii martida loo ahaa ee magaalada Jigjiga oo ahayd markii ugu horreysay waxa weeyaan ay magaalo qaado iyo markii ugu horreysay magaalada Jigjigana ay si guud ah qaado. annagana farxad bay noo ahayd. waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadnaqo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaatay inuu hirgalo tartankan ciyaaraha 8-aad. dhankooda waxaan ka wareysanay qaar ka mid ah ciyaarahanada maamulka magaalada Jigjiga oo ku guuleystay tartankani, waxa ayna nala wadaageen dareenkoodii. magacaygu waa Cabdixasiis Muuse oo ku magac dheer Siise. waxaan ka mid ahaa ciyaartoydii ku guuleystay tartankii gobolada kula guuleystay maamulka magaalada Jigjiga. wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulillah. mahadan dhan Ilaahay bay u sugnaatay, annagu dadaalka uma lahayn, balse wixii qoraaray xagga sarey ka qornaayeen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. shacabkayga iyo ciyaartoyada iyo macalimiinteeda aad baan ugu mahadcelinay, waad mahadsantihiin. wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad buu ayuu dareenkayga u kacsan yahay, sababtoo koob ayana 10 sano la qaadinayeen, maanta kula guuleysanay. koobkan oo kale shacabka iyo taageerayaasha iyo ciyaartoyaduba way oomanayeen. raxmaan raxiim. marka koowaad Ilaahay waa mahadis kale guushan nagu simay inaan gaadhno. aad baan ugu faraxsanahay inaan qaadno, waayo koobkan waxa ugu dambeysay Jigjiga inay qaado 10 sano ka hor, laakiin hadda waa naga qaadnay. waxaan leeyahay alxamdulillah, alxamdulillah waa leeyahay. magacaygu waa Cabdishaaq Maxamed Cusmaan, waxaan ku magac dheere jiir. maanta wallahi aad iyo aad waan faraxsanahay wadaartiin taageero. waxaan ka farxinay iska dha taageereele hooyada hooyada fadhida guriga ka farxinay hooyada guriga fadhida. Jigjiga guul! Jigjiga! Jigjiga! Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.